الله الحنان المنان وصلاة وسلام على من لا نبي بعد محمد بن عبد الله بن عبد المطلب وصلوات ربي وسلام عليه فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته وحن مركو رسلام يا قدوميها أهنا مشرع حسبك كل ميه موسى بيح عبدي وحن سلام يا سيدو كله قدومي ياشا يحبناها قرب كتوسيتا هقامي دقميتا دا دل يرادا إيها ويويلا حس بيقا كل مية إتا مركا كايما دو ولا ريال وحا مهيما غفكو مركو ناشنال فيقر ويهي إنو داد كوشيغو آد بادو ما سنتا يامال حاج أحمد ميسان إنو داد كوشيغو wixii uu meeshi uu toogay uu kaga yimiday ee uu yimiday halka uu maanta shalay uu ka soo horjeeday ama hadii shalay wadani wixii aan ku toogay isbeddelka keeneena kulmiyo ku biiro taasina sheegaa horta markii hore waajib bay noqonaysaa qoladeeda garabka toosinta awla waxaan u lahayn halku dhig runtii halku dhigaas wuxuu ahaa dooro madaxweyne go'aan leh waxaan aaminsanahay muuse biixi cabdi inuu noqon doono maxamedu buhaarigii nigeria oo kale oo dalkani uu ku reyn doono maxaa yeelay somaliland waxay u baahan tahay laba culays baa saaran oo culays wuxuu ugu badani 195 wuxuu ka saaran yahay dowladda intooda badan sida ay hindi markii horaalka ka meeshan garaysay oo waxaad moodaa in la waayey mid idhaahda wareebalow ka fadhiisa dadka hebelow ka fadhiisa dadka kaasinuu muuse noqonaya rajaynayna insha allahu biidnillahi tacaala halku dhiga halkan ku qorani ee mushkilada ay noor yaallaa uma baahna madaxweyne aan go'aan lahayn waa diferensiga u dhexeeya cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro iyo mudane muuse biixi cabdi taa horta niyada ku haya aad baan ugu faraxsanahay inaan ka yimid xarun xisbi aan laga xurmaynin aragtida iyo dooda ay dadku ku kala duwan yihiin waxaase ka xumahay inaan ka yimiday taageerayaal badan oo reer somalilana oo daafaa caalamka iyo dalkaba wada joogaa oo isbeddel doonayay dalkani uu ku hana qaado balse taasi waa hal bacaad lagu lisay ka dhigay hoggaanka sare iyo xubnaha ugu sarsareeya xisbiga wadani oo uu kow ka yahay cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi walaalayaal kulmiye waxay keenay waxaan kala doortay dabeecooyin ay ku kala duwan yihiin labada hoggaamiye ama labada musharax kuwaasoo ku kala habboon duruufaha iyo wacyiga maanta dalkeenna iyo dadkeenna haysta kuwaasoo kala ah go'aan dhiiranaan iyo fulinta wacdka aad baan u jeclaa qaar ka mid a dabeecooyinka cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi laakiin nasiib darro markaad miisaanka saarto baahida dalkeennu dhinaca ay taallo kuma soo baxayaan inaynu maanta 2017 aanu higmanno talada hoggaanka dalka kuma soo baxayaan walaalayaal mushkiladaha ugu waaweyn ee qarankeenna haystaa waxaa ka mid a burinta wacdka waxaa ka mid a inaan la isbedelino ilaa iyo 1960-kii ay tiim isku midiinna haystaan waxaan leenahay muuse waxaan ku khatimaynaa awowgay tiimkii ugu dambeeyey oo odaygii ugu dambeeyey konton jirka weynaynu madaxweyne u dooranno saw sidaa maaha walaalayaal dastuurka jamhuuriyadda somalilan waxaa ku qoran kelmado fiican waxaa ku qoran hadal qurux badan waxaa ku qoran qawaaniin qurux badanoo qof kasti markuu akhriyo aad is odhanayso aduu ku hiiliyey laakiin nasiib darro waxaa hal bacaad lagu lise ka dhigay inaan la fulinayno innagaa ku wacad furnay isagu inaguma wacad furin muuse waxaan kaa rajaynaynaa mudane musharax inaad dastuurka qof walba qancinaye inaad kaa dalkiiyo dadkaad ku dhaqdo ugu dambayntii waxaa yar dul istaagayaa saddex mushkiladood oo dadkeenna haysta maanta
أول سؤالية قرن نماذا يقول إسكتها كصوتان ما صوتان ما هديك له والله يوحويان وحلارك يسيد أول كاسوي مكوف قلب قف سكتر يرو إياه ده ميل مرن أيرك كاركوس فديا بلارك دونا وقدم بيتي وحن ما تصير رسمية أنا عطينا يا إن نسكع سلي حس بيجي كل مية وطني يا إلك يا أنا هيي وحن عطينا يا إنا كبيري حسبك كل مية أو أنا وقانا حسب ود كبح ولا بيو توم ترسل مسوي شنو توم ترسل وحصودا في هل كي أي كتب تيول وحصودا في هل كي حسبيا بدل ما تكون رفنيان ودا فيو وود كبح تاسير وح عطينا سا إنا يهو جان كيسا يو دت كم لحظي أي كد وين دت كحسبيا دكلو جامينيا وحما صد من النلاش دت كدورا هل مر واحد دور يا إنا لبش شيء كتب تيرادان دورو مذحوينه قاله دورو مذحوينه قاله دورو مذحوينه قاله هذه بعد ما ستين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته رالينا هذا.